ku xigeenka xisbiga wadani marwo milka maxamed cilmi iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga wadani marwo fuusiye kiise faarax iyo mas-uuliyiinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga wadani ayaa habeenkii xalay hoteelka haldoor ee magaalada boorama kulan kula qaatay haweenweynaha xisbiga wadani ee gobolka awdal. Kulankan oo ujeedadiisu daarnay sidii ay haweenku kaalin weyn uga qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka kusoo wajahan, ugu horeynna waxaa kulanka furay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal mudane Roble muuse xuushe, waxaana hadalku uga dambeeyey garabka haweenka ee xisbiga wadani. Xisbiga wadani ee rajada shacabka waa xisbi u socda dalkan inuu hogaamiyo, oo maanteen waxaan gacmaha isku qabsanaynaa in aynu dalkan iyo dadkan ka badbaadino khataraha uu keentay hoggaan xumadu. Waxaanu ognahay dalkeennii in uu dhibaatooyin badani soo gaadhay intii xukuumaddan talada haysa ay hoggaaminaysay. Waxaynu ku rajo weynahay biidnillaahi tacaala in la soo celiyo rajadii shacabku uu ku qabay inuu dalkani haray u socdo. Taasna waxaa lagu helayaa inaynu ka midha dhalino rajada shacabku ay naga sugan yahay. waxaynu haysanaa madaxweyne dhowrsoon guddoomiyihii ee ku-xigeenkiisa ka sahla caaji xasan oo qaybiba ka qaatay dhisida somalilan. Keliya waxaan rabnaa inaan farteeda ku aqoonsano, hadduu shalay idi xukuumadda maaxkarada haysaa farteeda ee inagu farteeda aynu ku aqoonsanaynaa cadamsinayaa macnaha aynu halkan isugu nimidnay maaha inaynu ujeedo leenahay, inaynu dad gaara ujeedo ka leenahay. Waxaynu ku soconaa waxa weeyaan shan madaxweyne ayuu ku yahay maanta madaxweynaha dalka haya. Nin waliba waqti buu lahaa, waqtigiisii wuu qaatay. Waqtiyadii la qaatay Soomaalilan toddobada sannadood waxa ka dhacay hore umaynu arag, weligeenna maynaan maqalo ilaahay googee. Waddankeennu sidii isu bedelay baa arkaysaan, markaa cod baynu wax ku bedelaynaa. Gobolka awdalla waxaanu leenahay waxba yaan laydin xaatufino kun meeloodoo yaryar laydin kala gurine. Eedhaha xisbiga cududdiinna iyo caqligiinnaba intaa saartaan waxaad leedihiin waddada cadla maras. Waxaanu u nimid inaynu iswaraysanno oo baahiyaha gobolka ka jira iyo maaragtay duruufahaba aan hoos u eegno, maadaama aanu nahay xisbiga wadani aynu wada nahay, isbeddelkana aynu wada doonayno. Waxaan leedahay waxa u baahan yahay dalku isbeddel buu u baahan yahay. Markaynu beesha dhexe ka nimaadno codka lagu kala baxaya waa codka awdal yaalla weeyaan. Haddii dalku u baahan yahay isbeddel, waa inaynu farteenna ku hiilinaa. Eer awdalo waxa weeye awdal haddaynu nahay tartanka gobollada halka lagu kala tegay ee lagu kala baxay waa awdal. Waxaan leeyahay awdalo culayska ugu weyn Soomaaliland marka laga yimaado gobolkii Sool ee la waayay inagu ina saarayay iddaadku waxa la intaanu ku soo gelin ayaa la yska moosaa. Maxaynu ku moosaynaa? Cidna caayi mayno, cidna abaari mayne, codkeenna iyo farteennaan ku moosaynaa. Diyaar ma unahay inaynu codkeenna farteenna ku yilinno? Diyaar ma unahay inaan farteenna ku yilinno? Cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi inaynu yilinno diyaar ma unahay? Kursiga inaynu geenno diyaar ma unahay? Xisbigeenna wadani inaynu la soo baxno diyaar ma unahay? Maxaynu maanta waxaynu halkaa u taagannahay, waxaynu rabnaa isbeddel doon sidii aynu ku bedeli lahayn maanta xisbiga talada hayaa sida uu inoo kala geeyey iyo halka aynu ka taagannahay.
maanta u tagay gobolkii laascaanood ay shaqaaqada ka jirtaana ay tahay gobolkii aan barso u tagi lahaa inagu waxaynu maanta ku bedeli karnaa si aan laynoo kala higsiisan aynu ugu codayn lahayn xisbiga shacabka ummadda ee xisbiga wadani waxaana soo dhaweynayaa madasha iyo martida quruxda badan ee noo timiday ee garabka haweenka anigoo ku hadlaya afka dallada dalsan oo ah hogaayaha arrimaha bulshada waxaanan u taagannahay oo mar walba aanu u dadaalaynaa oon hal iyo habeen usoo jeednaa inuu xisbiga wadani aan meel ka soo saarno oo rajada shacabka soo muujinno oon dadaalno oo waxyaabihii qashinkeena soo gala inaan iska nadiifinno xiyaanan codkiina la iibsan intaasaan igu dardaarayaa ree awdalo waa habeen marag iyo miisaan u ah isbedelka barwaaqaysan ee ka coran doona dalkeenna 13 November 2024 xilkana loogu dhaarin doona madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro hooyooyin madasha aad idinku hoggaanka u haystaan waxay waa madal lagu gaadhayo barhaadhe iyo barwaaqo sooran guud ahaan dalkeenna oo dhan cidhif ilaa cidhif gees ilaa gees uu ku tallaabsan doona haddii allaha wada lagu ogolaado waxaa farxad weyn iyo anigo xisbigaygii wadani anigoo maanta hor taagan waxaa soo ummada anigoo hor taagan ayaa farxad weyn iyo maanta shucuurta lama soo koobi karo xisbiga wadani warsa wadani ma nihin wadani ha guuleysta cabdiraxmaan cabdullaahi ciiro ha guuleysta martaynaasaynu ku yeeshanaynaa maanta bedeluu kulmiye bedeluu tidin gobolkii aqoonta waxaa tidin gobol meeqaan sare leh oo gobollada soomaaliland kuwa la xusee ugu qaalisan maantana waxaynu sugaynaa gobonnimo iyo inshaalla guud madaxweyneheenna iyo ku-xigeenka cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro iyo cali maxamed oo cabdi iyo guddoomiyeheenna xirsi cali xaaji xasan waa inaynu labadaa ku tuntuunsanaa aynu muujinaa gobonnimada laynagu yaqaanay reer awdalo maanta tii baa laydinka filayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad guul weyn waxaanu nii wadnaa hoggaanta carab nin dulqaad badan nin soomaalilan isku keenaya gobollada soomaalilana kala umay ninka isku keenayaanu nii wadnaa waa bulshada xarun doonayna inaad nala doorataan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro iyo ku-xigeenka maxamed cali nala doorta nii sheegayaa keen awdalow gacantiina ku diirsada gacantiina ku haarsada kulmiye waad aragteen inuu badda inoo yiminaya waad aragteen inuu aabi inoo dhiibaya waad aragteen maanta fartiina ku doorta hays eelsanina keen awdalow kulmiye la iska ilaaliya ilaahay waxaan baraynaa inuu ilaahay guud iyo gobonnimo ina siiyo oo aynu ku guulaysanno kulmiya badalu dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa mahadnaqa kadib waxaan idin leeyahay haweenka reer awdal sida mugga iyo miisaan kale aynu ugu soo baxeen caawo annagoo boor gaaban weliba maanta u nimi safarka iyaguna si kadisa uu ku ahaa haddana siday isu soo agaasimeen ay noo soo dhoweeyeen una soo baxeen waxay ka muuqataa inay maanta u taagan yihiin isbeddelka doorasho ee dhowaan haddii ilaahay ka dhigo inoo dhici doona waxaan dhammaantiin idinka codsanaynaa haweenku waa kuwa wax beddela ee fartoodu wax beddesho haweenku iyo dhallinyaradu waa kuwa rajiinka maanta fadhiya inaga ridi karaa inagana beddeli karaa haddii aynu doorashada haddii ilaahay ka dhigo aynu gaadhno ee waxa samaysaan saasan insha allah adi ilaahay ka dhigo aynu isku ognahay khayr badanna waan idiin rajaynaya anoo farxada awgeed hadligeer waaye hadalkana iga kala duulay aad baan idiin innagu waxaa haddaynu nahay gobolka awdal waxaa laynaga rabaa in aynu farteenna ugu hiilino oo aynu xisbiga kulmiye ku rido aynu xisbiga wadanina ku saarno insha allah bismillaahi kariim taas ayaa laynooga fadhiyaa dhaqaalihii waa waddanka ka baxay nabadgelyadii baa dalka ka baxday caqabyaalada oo xarkaha goosatay baa maanta waddanka jaala waxaas oo dhanba waxa dabooli doona oo asturi doona waa xisbiga wadani insha allah bismillaahi kariim oo dalka iyo dadka isku soo jiidi doona oo dalka iyo dadka isku soo jiidi doona oo inteenii inaga gooda inay noo soo celin doonaa
وادد اهلية قرابة وحلالي ابي اوت كدو وادد وادد شيء داد كلامار ماماها وادد اسكو حرام وادد اسكو يرسدة وادد اسكو عبدية الله يكون اسكو سخرا دباتة دانا الله كدو قادو دقال الله دلو هوغان ايانا الله هاو بدلو نمت قليا الله هاو بدلو نمت قليا الله هاو بدلو وقال فضو دا الله هاو هاجاتيو ديكي يا دقار وحبا لغو مهلو كنان ادخينا وحاكولان كسو عف ميري كدومي هاجرب كهوين كحس بجا وطاني مروو فوسي كي سفارح اي كدومي كحيين كحس بجا وطاني مروو ملك محمد علمي قدي ان ودن ككهر لو ودن كوحي قباهي هاي اسبدل اسبدل كينا ضدك اوقوه الرأي اوقعنت او ذكو تشير اي بدلي كريا واهوينك وايو انكي انك عدالي انك عدحني انكو انك عدالي تكي اني ساسبحي ارمي ساكعو سوق ده واهويو اي انتي ولاشيس اهي وحالي من كربا دردارنا ندين كغتاقيا إنها سي كردسان تا آمانت ودان سي كردية إن وضنا رج دين لي أو إيمان لي أو إلهي قرنيا أو دقن لي أو إسسو انكحين لي أو إسسو تشيدس لي أو أي كقو أنتهي إن أي إسو كينان سومالي لان سومالي لان إن أي إسو كينان رج أي كقو أنتهي بين وضنا عبد الرحمن محمد عبد الله محمد علي حرص على حاجة حسن يا أنت كهر يا ريسان أنا قوم أنت قبل كأوض الوحنون نمي سأل مسحق وريسانه هؤن وينها قبل كأوض يدق مدي سبورة ملا بضبة أنا قاها وينا قصة أنا ما قاها وين هديها هوجان كحس بقى كم إذا هاي يا هديها الله يجوح جاي ياليهين يا هدي قرب هؤيهين به وحن يدي كل مين إنه هؤن هان مسحق وريسانه إسلام مرور بمعدام وعين النهاي هوان مقع هوان كعضايا صو سعر مدح وينه مرور بتشوف دجا وجب ذن جليا حول والبالا قبنا يوم وعين النهاي أضرب لحاتك ومر والبا أدوني دم كنال هوان قواك كلا سارة لبذا نن مشرحينا مال وذا ترتمايا هوان قواك وكلا سارة كفريد كيا هنكا أكو كل سوي نصو سارة ككلنا دي بودي قا أدبان دي كمهد علينا يا مقع